maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun adag ku riday laba nin oo ajaanib isla markaana muddo ka tirsanaa xarakada al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha iyo dibadda soomaaliya. Labada nin ee la xukuma ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Dean Antonio Bress oo 44 jir ah una dhashay dalka Britain, iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid oo 34 jir Maleysiyaan ah. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in raggan ay dagaalamayaasha al-shabaab ku soo biireen sanad 2009 iyo 2010 sida ay xogtay xaalad ugu biiriyaan dagaalamayaasha al-shabaab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in Tyrone Anthony Bress uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay Muqdisho Galgaduud Gado iyo shabeelooyinka. Tyrone Anthony ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu ka qayb ahaa weerar dagaalamayaasha al-shabaab u qorsheeyeen inay ka fuliyaan dalka Faransiiska, isagoo qorshaha qaybta uu ka ahaa ay ahayd inuu kireeyo guryo iyo degaano kooxda weerarka fulinaysa ay degaan. Ninkan ayaa sidoo kale hay-adaha amniga u sheegay in kooxda al-shabaab ay guryo qarsoodi ah ku leeyihiin dalalka Kenya, Burundi, Senegal, Uganda iyo dalal kale oo ku yaalo galbeedka iyo bartamaha Afrika. Axmed Mustaqiim bin Cabdiraxmaan oo ahaa ninka labaad ee la xukuma ayaa u dhashay dalka Maleysiya ayaa dhankiisa al-shabaab ka caawin jiray adeega gurmadka degdega ah, wuxuuna isna ka qayb galay dagaalo ka dhacay Muqdisho iyo dhuusa mararsida ee sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadeynta raggan ayaa heer kala duwan soo martay iyada oo 18 bishii Abriil 2019 ay u gacan galeen Puntland kadib loo soo wareejiyay dowladda dhexe. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Tyrone Anthony iyo Axmed Mustaqiim ku kala xukuntay midkiiba 15 sano oo xabsi ciidan ah sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuurshuute, wuxuuna sheegay inay heystaan fursad ay ku dalban karaan Racfaan Muuse Maxamuud Ciise, magaalada Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.